salaan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi. Aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa meel mariyey 40 bilyan oo dollar oo dowladda Maraykanku ay ugu talagashay inay siiso dowladda Ukraine si ay ugu difaacdo dalkeeda, kagana difaacdo waxa ay ku sheegeen cadowga soo weeraray dowladda oo ay ula jeedaan dowladda Ruushka. 40 bilyan ayaa hore waxaa u soo meelmariyey aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Indhowaalase waxaa buuqiyey isjiidasho ka taagnayd sidii ay u meelmarin lahaayeen 100 senator oo ka tirsan aqalka sare ee dalka. 2 toddobaad ka hore ayay ahayd markii uu is-hortaag ku sameeyey lacagta xildhibaanka aqalka sare lagu magacaabo Ron Paul, lagana soo doorto gobolka Wisconsin. Xildhibaankaas ayaa xilliga ku sheegay lacagtan inaanay ahayn mid si wanaagsan loo tafatiray waxa loo isticmaalayo. 40 bilyan ayaa haddii ay soo gaarto dowladda Ukraine waxa uu ka dhigayaa marka la isku dardaro lacagtii ay siisay dowladda Maraykanku tan iyo markii dowladda Ruushku ay soo weerartay Ukraine 50 bilyan oo dollar. Inkastoo lacagahan la siinayo dowladda Ukraine ay yihiin lacaga aamaha oo laga doonayo mustaqbalka inay iska soo celiso, haddana waxaa ka daran waxay leeyihiin shuruudo adag oo lagu xirayo. Dowladda Ukraine ma aha mid u madax bannaan inay ku iibsato lacagta waxa iyadu doonayso. Isla durbadiiba waxaa Maraykanku beddelay xeerkii lacagtan ay ku qaadan lahayd. Hore ayay dowladda Maraykanku u sheegtay lacagtan gebi ahaanteedba inay dowladda Ukraine u adeegsanayso qalabka difaaca, balse haddeer maadaama adduunka laga dayrinayo cunto xumo ku soo fool leh, waxay Maraykanku ku dareen lacagtan qaybteed in loo isticmaalayo in dowladda Ukraine iskaga ilaaliso cunto yarida la sheegay adduunka inay kusoo wajahan tahay, oo aana helayn lacag kale oo hadhow lagu caawiyo. Durbadiina waxay qorsheeyeen 9 bilyan oo lacagta ka mid ah in loo siinayo cunto ahaan. Sidoo kale waxaa laga iibinayaa qalab hore ay u isticmaalaan ciidamada Maraykanku, kuwaasoo yaalla saldhigga dhexe ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Yurub. Lacagahan dowladda la amaahinayo ayaa ah lacaga dowladda Maraykanka oo keliya ay wax kaga iibsan karto. 9 bilyan oo dollar ay sheegtay dowladda Maraykanku inay cunto ahaan u qaadanayaan ayaa waxa wax kaga iibsan karaan oo keliya shirkadaha Maraykanka ee cuntada sameeya. Sidoo kale hubka la sheegay inay ku gadanayso lacagta inta kale ayaa lagu siinayaa hub duuga oo horey dowladda Maraykanku ay ugu soo dagaalantay. Mana jirto dowladdaasu inay la iman karto wax qorsho ah oo ay doonayso inay lacagaha qayb ka mid ah u isticmaasho amaba ay meelo kale kaga soo gadato hub ay danaynayso. Isku soo wada duub 40 bilyan ayaan Maraykanka dhinacna u dhaafayn. Weliba ay la socdaan shuruudo adag hadhowna laga doonayo inay lacagtaas soo celiso, sidoo kalena ay mashaariic badan u saxiixdo. Dowladda Maraykanka waaba haddii Ukraine ay guulaysato. Ukraine ma aha mid marnaba guulaysan karta. Waxay dagaal kula jirtaa dowlad la yiraahdo Ruush oo awood leh. Lacag walba la siiyaana waa mid maalmo ku sii dagaalamayso kuna sii burburinayso inta dalkeeda ka taagan. Inagu weliba 90% dalkaasu inuu burburay. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky maaha mid ka daalay inuu reer galbeedka hub weydiisto, waxna ka bartay dagaalkan uu kula jiro dowladda aanu marna u babacdhigi karin ee Ruushka. Waa madaxweyne aan u turin dalkiisa iyo dadkiisa, jecelna inuu sii wado dagaal uu ogyahay inuu ku guuldaraysanayo. Ukraine waxaa wax tari lahaa oo keliya haddii ay haysan lahayd madaxweyne aan ahayn kan maanta ka taliya. Waxayna u baahan tahay madaxweyne wada hadal toosa la gala dowladda Ruushka si uu u soo dhameeyo burburka iyo baaba'a dalkiisa. Madaxweynaha haatan ka taliya Ukraine waa mid isagu raalli ka ah kuna faraxsan inuu dalkiisu sii wado dagaal aanu ku guuleysanayn, oo aan marnaba isku dayin inuu wada hadal toosa la galo dowladda Ruushka. Sidoo kale madaxweynahan ayaa ah kii in ka badan 2 bilood badbaadin waayey askartii Ukraaniyiinta ahayd ee ku xanibnayd warshadii hore lagu samayn jiray biraha ku taalay magaalada Mariupol.
kuwaas oo ugu dambeyntii isu dhiibay intoodii badnayd ciidamada Ruushka lana saadaalinayo in lagu maxkamadeynayo gudaha dalka Ruushka amaba gobollada ciidamada Ruushku ay gacanta ku hayaan, maadaama Yukraaniyiintu ay bilaabeen inay maxkamadeeyaan askar Ruush oo ay ku eedeeyeen inay geysteen dembiyo ka dhana bini aadamnimada. Waxaasoo dhanna waa waxuu ka dambeeyo madaxweynaha talada dalka Ukrain maanta haysta. Daawada fallar muuqaalka like saar. Mahadsanid.